munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo ka qabsoontay deegaanka Cawsana ee gobolka Sanaag ayaa lagu dhaqan gelinayay heshiis ay dhawaan kula saxdeen magaalada Carmo ee gobolka Bari laba beelood oo ay dhawaan Diriray ku dhaxmadhay deegaanka Cawsana ee gobolka Sanaag munaasabada lagu dhaqan gelinayay heshiisinta labada beelood oo walaalaha ayaa waxa ka soo qayb galay waxgarad iyo uqaal ka kala socday gobolada Bari iyo Sanaag xilibaano iyo wasiirro ka tirsan dawladda Puntland gudoomiyasha gobolada Bari iyo Sanaag iyo labada dhinac ay dhawaan dirirtu ku dhaxmadhay deegaanka Cawsana ee gobolka Sanaag qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabada ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan idinka codsanaynaa idinkuna ducaynaynaa sulux halkaa ka dhacay inaad xoojisaan meeshii inaad ka sii wadaan ilaahayna markaanti buu ka yahay maanta ballanta halkaa laga qaadayo intaa fadhidana waa ka markaanti halkaa ballanta aad ka qaadaysaan oo diyaarka u tihiin ilaahayna ka ajarsiiye ilaahayna ballanta ha uga bixinina inta meesha fadhidana ballanta ha uga bixinina in ballanta la ilaaliyo heshiisada la ilaaliyo waa diin waa waajib maanta waashu waa saaran tahay insha allah nabadda la qaaday oo wanaagayo labada saxiixay oo la weemaray halkaa maraysa ciddii jabisa go'aan baa laga soo saaray go'aankaas waxa weeye in isaga ciddii samaysay in lasoo qabto wiilkii sameeya oo intaas ku xadgudubta reerkiisii lasoo qabto oo dadkiisii lasoo qabto arrintaasuna maaha arrin keliya ku saabsan reerka keliya ku saabsan maaha waa arrin lagu heshiiyey dadka madaqada joogay ku heshiiyey weeye dowlad iyo shacab laga heshiiyey weeye insha allah yey la fududaanina la fududaan waxaan rabnaa arrinta wanaaga ah oo khayrka ah sida aan u qaadanay oo uga shaqaynay oo juhdiga ugu bixinay iyo juhdigaas iyo waqtigaas iyo hantida la bixiyey yey meel cilaa dhicin aan muxuu ahay iswada garab taagno aan arrinta gardaadino aan u noqono dadkii garabka iyo gaashaanka u noqon lahaa in nabadaasi waarto eel daahir Cawsane buraan dahar nin walow gurigiisa buu ku noqday intii nabadaasu dhacday waana wada degan lahaa guriga kaa isku qabsan isku dad iyo isku dad baanu nahay dumarka uma baanu kala soocan nabad baanu ku dabaalnay soomaali weynay wixii aad lamayseen oo samayseen una fiyo maaluhu dheen anana khasaareyn meelno ee waa ballan qaadnay waa ina ka ballan qaadnay waxaan ka mahadcelinaynaa oo ku ducaynaynaa arrintii halkan ka dhacday guud iyo gaarba waa u qaadanay inta joogtana waa u qaadnay inta maqanna waa u qaadnay allana ha inoo aqbalo baan leenahay waxaan rabnaa dadkan sida la sheegay waa dad deris ah waa dad wada dhashay wixii dhex maraa godob ma lahaan jirin wixii haddeer dhacayna u yeeli mayno haddeedna bedeli maysaan bay ila tahay taana waxa inoo ka ballama derisnimo iyo tolnimo iyo sidaynu uga dhaqmi jiray oo ah godob la'aan iyo gidaarayn la'aan waxaa ogtihiin u keena xog u tihiin waxaa ogtihiin inaad maanta ciidan u tihiin inuu fidalkan saa loo galay inaad maanta maatada laysaan oo caruuraha laysaan ma aqbilayno idinka aqbilaysaan ma jirto wixii beer samaysanaya waxaa u bannaan gobolka ama degmada ka tirsan yihiin inay ka helaan registrationkii wasaaradda iyo maadaam sharciyeystaan lala eego haddii meel walba qof qodqoto hadhow maaragta khilaafaad ka yimaada dhib bay keenaysaa in wixii sharciga la mariyo waddanku dowlad buu leeyahay dowladdu waataa maaragta ciidanka iyo wax walba keentay oo waddankii kala qaboojisay waa la rabaa amnigii in laga shaqeeyo waa la rabaa inaa wax isu quurtaan waa la rabaa in wax la ogolaado waa la rabaa dadku inay muxuu ahayday xigtaa tihiin tolbaa tihiin eelbaa tihiin walaalaa tihiin abtiyaal baa isu tihiin in lays xaq dhowro baa la rabaa meeshaan wax ku jiraa ma jiraan inta hadday hawsha ka hadhayna inta ugu badan waxaa qaadanaya oo laga fiirinaya reer Cawsane ayaa laga rabaa derisnimadii ehelnimadii soo dhawaanshihii sidii la arki jiran oo dhan oo meeshii hore aad ka hayseen mid ka fiican ka sameeya wixii dhacay xaladhali baa laga yahay wixii dambena sidii walaalaha loo ahaa dhulka iyo deegaanka iyo dadkana aad u maamulanayseen iyo si ka wanaagsan baa loo inoo ballana annaguna hareerahaan idinka taagannahay maxamed aadam saakho saab t v deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag pc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank
هذا بقى لسودك أبكى PC. PC.